waxaan hadda joognaa waa burti ugu dambeysay yani ka ay joogaan waa taa burta bay fadhiyaan anigana waa hotfiskan ku jirnaa yaa maamane yaa hayso iska difaac ninka ragga meesha jooga wuu isdifaaca hayso dii lagu soo weeray isdifaac xilli yaqaana si difaac u leh ya barwaaqada dhulka daawada laa ilaaha maashaallah haddana ku xadkii baan joognaa waa ka ac waa ka dhufays ku jiray waxaa naga shisheeyey bis waa cali waa ka xadkii waa ka xagga fadhiya meesha cada kugu ay buurta hoosteeda halka waka meelaha bay fadhiyaan anagna waa ka xadkeenni halkaan fadhinnaa caagana la idhahdaa baashuu ku eegayaa caagana la idhahda ninkan war caagane halkan waa xagee ya ramqiye buurtaana buurta ay dhufayska ay joogaan imika iyago waxaa la yidhahdaa xuuli dhagaxa dhagaxaana waxaa la dhagaxa muqorada xuuri muqoro xuuri waa dhagaxa waa kaa waa kaa maxaa la yidhahdaa xuuri xuuri hay kasoka maxaa la yidhahdaa kasoka madada shabeelka baa la yidhahdaa mada shabeel ha mada shabeela leh buurta maxaa la yidhahdaa qiiq la yidhahdaa buurtana xagana xagana soo jeeda agoora agoora la dhahdaa taa soo jeeda weyn waa taa weyn waa taa wax noo sheegay agoora la dhahdaa agoora imika xaggee naga jirta canfar tuurka ma jirta tuurilaa intan kani madow ilaa taa madow ilaa intaa odhan soo jeed kaa odhan way fadhidaa annaga waa xadkeenu dambeeyey waxaan joognay xaggana joognaa maciidda la dhahaa dhagaxa ramqiye ramqiya la dhaa xaggana joogna ramqiye ramqiye waa ka dhukaa waa barwaaqo weyaana ilaa halka damba ya ya.